Wasiirka horumarinta beeraha Soomaaliland Axmed Muumi Seed ayaa saaka gudoonsiiyay waaxda saadaasha awooda ee wasaaraddaasi qalab loogu talagalay inay fududeeyaan soo gudbinta xogta ay keydiyaan xarumaha saadaasha awooda ee wasaaradda hoos yimaada. Wasiirka horumarinta beeraha Soomaaliland Axmed Muumi Seed ayaa xil hore oo saaka in ka badan 30 xarumood oo hoos yimaada waaxda saadaasha awooda ee wasaaradda horumarinta beeraha Soomaaliland ku wareejiyay moobilo tirahan badan oo tiyadooduna tahay noocii ugu dambeeyey si sida ugu dhaqsaha badan ay u soo gudbiyaan xogtii sidoo kale dhaatada ay keydiyaan xarumaha horjoogayaasha ay ka yina ku fidsan gobollada iyo degmooyinka dalka uguna soo gudbin lahaayeen xarunta dhexe iyo sidoo kale baraha iyo bogagga internetka ee wasaaraddu leedahay si sida ugu dhaqsaha badan shacbigu dhankooda u dhexdaan hadba marxaladda ay marayso cimilada iyo sidoo kale isbeddelka ku timaada saadaasha dhanka hawada. Waana kan wasiirka oo ay hareera fadhiyaan mas-uuliyiinta sidoo kale saraakiisha ugu sareysa waaxda saadaasha awood ee wasaaradda oo sharaxaad ka bixinaya maraaxilka dhismaha xaruntan oo ilaa hadda soconaya qalabeynteedii iyo doorka ay ugu fadhida Soomaaliland la jaanqaadka dunida horumartay xilligan. Waxaan maanta halkan nala joogaa agaasimaha saadaasha awooda Cabdiqani Yuusuf Galeed iyo xubin ka mid ah iyaduna maxaa saadaasha awooda iyo Xuseen Xasan Warsame Nageeye oo iyaduna runtii ka mid ah maxaa shaqaalaha qaybta saadaasha hawada. Halkan saaka waxaa yaala moobeelo badan oo 30 xabo oo moobeeladan aynu isticmaalay casriga waliba nuucii dambe ugu fiicnaaya. Saad ogtihiin wasaaradda horumarinta beeruhu iyada oo waajibkay gudinaysa waxay waxay saaran tahay qaybta saadaasha hawada si aynu u ogaano cimilada roobka golbaalka wax marayaan. Sidaa darteed waxaa la rabaayaan sanadkan 2018 waxaa la rakibay 14 xarumood oo la dhigay roob beegta la dhigay iyo 15 xarumood oo iyaguna gobollada dalka oo la dayactiray. Marka guud ahaan la isku geeyo saadaasha hawada space-ku waxa weeye waa 240 xarumood ama 240 police station oo mar walba ay ka yimaadaan qaabka saadaasha hawada halkay marayso warbixinteeda ay nooga timaado. Dadku markii hore waxay sameyn jireen waxay ku soo diri jireen emailo ama telefoon hadala ama ukolba xaaladu halkay gobolba ama degmo walba ama tuulo kasta halkay wax marayaan si adaba taa looga gudbo oo tallaabaan hore u yar qaadnay saaka anagoo ku dadaalaynaa markastaba inaan hore u socono ka wasaarad beer ahaan. Tallaabadan hore u qaadnay waxa weeye 240 xarumood ee saadaasha hawada kasoo warramayey saaka waxaanu halkan wasaaraddu ku bixinaysaa 30 moobeel oo moobeelada halkaasaan halka yaala galka ku jira oo la geyn doono xarumahaas qof kastaba moobeelkiisa loo geynayo. Marka 24-30 laga jiro waxaa soo haraya 12-12 xarumood kalena iyagana saasoo kale way u iman doonaan. Laakiin maanta 30 ayaanu qaybin doonaa. Waxaanu runtii 30 moobeel naga caawisay hay-adda FAW oo wada shaqeyn dhow wasaaradda beeraha ay wada leeyihiin oo soo marisay qaybta saadaasha hawada. Dabeena halkaas maanta ku gudoonsiin doono qolada joogta ee degmooyinka imika jooga. Runtii aad baan ugu faraxsanahay waxay naga caawin doontaa marka moobeelkan qofka marka la siiyo dhaatadii moobeelkaas kusoo diraya sidaa agaasimaha waaxda saadaasha sheegay moobeelka markuu kusoo diro wuxuu si toosa ugu soo dhacaya xafiiska saadaasha hawada. Dabeena wuxuu markaaba si automatic haddana ugu dhacaya whatsappka ay wasaaraddu lahay iyo toos ugu dhacaya. Dabeena halkaasa mar walba lagala soconayaa degmo kasta iyo tuulo kasta oo gobolkan oo ka mid ah jamhuuriyadda Soomaaliland Baran laga bilaabo ilaa Zeela maalin walba cimiladu halkay marayso taasaa lagala soconaya. Marka waa tallaabo runtii aad iyo aad hore loo qaaday. Waxaan aad iyo aad runtii ugu mahadcelinaya marka hore aqoonyahan Cabdiqani Yuusuf Galeed iyo Xuseen Xasan Warsame Nageeye oo runtii ah dad aqoon u leh tababar badan oo soo galay weli agaasimuhu aad aqoontiisa uu leeyahay oo naga daboolay anaga markaan eegno wasaaradda beeraha waaxya nu yahay agaasimaha runtii aad iyo aad hawlkar shaqadiisana si fiican ugu aqoonteediina leh waayo wax loo baahan yahay sayidka qofku waa inuu aqoonteedii yeesho oo shaqadiisa waa qarankiinii waxaad ku shaqo dalkiinii marka cid kasta waa inay xarunta ay joogto mas-uuliyadeedaysa saarto. Runtii aad iyo aad baan hadda iminku waxaan hadda ku wareejin doonaa oo hadda halkan nala jooga 3 degmo sida shahaan uga sii deyno TV-yada qaranka ee dalka iyo maka noqdo kuwa dowladda ama noqdo kuwa dadka gaarkii leeyihinbe inaanu kasii deyn doono kolba xaaladu halkay marayso saadaasha hawada halkay marayso 3 degmo hadda iminkasina waa 3 degmo ay joogay
لكن waxaan ugu tala galnay 30 degmo 30 police station ama 30 degmo ayaan siin doonaa oo kamid 24 marka 21 baan ugu haray marka 30 kan waa ku u yaala marka way way markii maadaan baa loo qaybin doonaa iyakan insha Allah ama ama goobahooga lagu dindo way deela ila bareen la siila saaka dadku kama wada iman kareen waxaan islaalkaas wasiirku degmooyinkii ugu horeeyay soo gaadhay xarunta wasaaradda oo ay kamid ahaayeen darar weyn adaad la yeesido kale allay badi halkaas ugu wareejiyay idana saacadaha soo socda xarunta ay soo gaari doonaan degmooyinka kale ee dhankooda ku fidsan gobolada dalka ee ku rakibeen xarumaha saadaasha wada ee wasaaradda horumarinta beeraha wasaaradda ayaa beerida xarunka kasoo waxa u dhinac socota tayinta sidoo kale qalabaynta xarumaha dhanka saadaasha wada wasaaraddu dhanka kale ay u xilsaaran tahay inay gudahan bashacbi gala socotiso adba marxaladda ku soo korodha faisal maxamed aadan faisal fifa tv ga somali cable argeysa